بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكلنتو ونعكسن كسر الوادع قطبضة وركة أفريقيا كابل تي في قطبضة عن ذي كوها يوحى كمذا وركة تي فيها قدوميها قبل كبنادر أهل الدوخة مجالة مقدشو أو العقا أقريبية لأن يرادة كترسن عيدا كحوق الدلتة سوماليا سياي وقعيدان مدحوين كحوقين كاقل مدوك استيد محمد حاشا عربي أو لقح لقاي بسمها ويلانا يوه بارلمان كاقل مدوك tartanka quraan akhriska radio city fm oo si habsami leh ugu soconaya xarunta koowaad ee jowhar dagaal beeleed aad u xoogan oo ka soconaya xadka u dhaxaya gobolada galgaduud iyo waliba hiiraan wasaaradda amniga dawladda federaalka soomaaliya oo muddo 14 cisho mas'uuliyiinta dawladda ugu baaqday in hubka lagu ilaaliyo ay wareejiyaan maxkamadda ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo soo gabagabeysay dacwad ciqaabeedkii ku saabsanaa kiiskii dilka wasiir Abbas Siraji siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku nool magaalada Galkacyo oo eedeen dusha kaga tuuray dawladda Itoobiya qodobadaas ayaad warka Africa Cable TV ku daawan doontaan daawadayaal u diyaar garoobay warka oo faahfaahsan